بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعن ضاوض يا لهل كان وتي في قناة الصومالية حنوتي سبح مقالة مقدشة كرسو دواد برايم مشكلة درع وهبين كستمرك لقارب هبين مدى الجمعات كدا وتان تي في قناة الصومالية ستوسة قد بدعا وبرايم مشكلة كدا ودون تانا وحكم ده وزير كأمني قا حكومة ده فدرال كصومالية يا شيقي ان عيد الرقار لو دياريس وقد أمني قا عاصمة ده اسبدل وين اي سوكر ان دونان وحاد دون تان مدني محمد أبو كرسلو وزير وزارة الأمن جواري ما فهنا يسدو كله قد بدن إذن هنا وحكم بده وزير كرفا فين تحكم ده فدرال كصومالية هي مجال المقدس كان فرش شركة لبعض أو تشجع قرشها قرش هؤلاء كاستراتيجية ده وعقلين تقارن كأي كقب قلين حملة كسعد ما مقابلة ده بلكا يوربهين تا إن ما لحبنا على ذي سوق بدونا وزير وزارة كرفا فين تقرشها فهنا يا سدو كله وزير كحين كوزارة المالية ده حكومة ده فدرال كصومالية وحرق كجري حرون تمام ملك قبل كجدا ودبوليس لو سمي كنا ميدا مشاريع لا دولة فدرال الكسومالية قبل كاسيكا فلونيسو قد بدا يو سيدا كان احنا ديسو كنت بدو نادي ارقر وكو ادن حسكا سنة قردا لابي لو عطاك فيبوري وكو بيغان مركي الاساسة عيدا كاسلوب تسومالية تكون سيغال بقول اطلاعات ايا مغالا دا مقدشة كسعودة تلسكا ايا اد ودي ارقر وبي حسكا معلنتا يضا نمانتا لولا تسكو ادن دي ارقر ومناسبات دا ايا مانتا مغالا دا مقدشة كسو بندقان وتبقى كتر سنة عيدا كاسلوب تسومالية قد بدا يوحي نوسو كردو انت برامي شهان قد جنو انا ديسو كنت بدو ناو حانا دلسو عسيني محمد جبه مركا لسو دوالا waxaan daawadeeyay imkana waxaan toos ugu gudgalaynaa qaybaha ugu horeeya ee barnaamijkeena Radac wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamo in cusub ku biiraya booliska Soomaaliya waxa uu sheegay wasiirka in ciidamadan gaarka ah loo diyaariyay suugida amniga caasimadda magaalada Muqdisho isbeddel weynna ay soo kordhi doonaan mudane maxamed abukar islow wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa xusay in ciidamadan oo markii hore laga qoray degmooyinka ay si gaar ah ay ugu tababaran yihiin ilaalinta amniga caasimada isagoo sidoo kale sheegay in ciidamada booliska Soomaaliya ay keenayaan qorshooyin cusub oo lagu sugayo amniga caasimada. Gracias.
wasiirka wasaaradda amniga mudane maxamed abuukar islow ayuu ahaa oo maanta ka hadlayay munaasabad tababar lagu soo xireeyay ciidan cusub oo kamid noqonaya ciidamada booliiska ee ka shaqeeya degmooyinka gobolka banaadir. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka raadraaca oo si toosa idinkaga imaanaya s n t v xarunta dhexe ee magaalada muqdisho. wasiirka wasaaradda tamar faafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk soomaaliya mudane daahir maxamuud geele ayaa maanta magaalada muqdisho waxa uu ka furay shirkii labaad ee wadatashiga qorshaha waa qorsha howleedka istraatiijiyadda wacyigelinta qaranka, waxaana ka qayb galay xubno ka socda maamul goboleedyada dalka iyo warbaahinta madaxa banaan. iyadoona wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane daahir maxamuud geele uu faahfaahiyey shirkan markii labaad magaalada muqdisho lagu qabanayo ee wadatashiga qorsha howleedka istraatiijiyadda wacyigelinta qaranka. dadka qalbigooda waxbaa kala gaaray, qarankoodaba wax gaareen, deegaanka way ku kala durgeen, aragtida bay ku kala durgeen, afkaarta bay ku kala durgeen. waxaa la rabaa marka qof kasta oo carabkiisa wixii ka soo baxo qofka kale soomaaligaa si ay ugu dhadhamayaan inuu qalbiga ku hayo. arrinkaasi aada iyo aada uu bulshada soomaalida meel kastay joogto muhiim ugu yahay in carab aan xanaf lahayn lagu hadlo. siyaasadda marki la joogo adduunyada gaar ahaan doorashooyin iyo markay jiraan waa la isqarqartamaa waana la is qaniinaa. laakiin soomaaliya wadcigeed inuu ka gedisan yahay waxaa la rabaa
in qofku uu og yahay dadku ay og yihiin bulshada ay og tahay waxaan kaga jeedaa in siyaasadka marka laga hadlayo oo dowladda jirta markaas waxaa lagu yaqaanaa siyaasadka dadku waxbay ka sheegaan ilaa dadku dowladdoodu waayo venezuela siyaasadeeda kama sheekaysanaya bulshada siyaasadda soomaaliya ka sheekaysanaya siyaasadda soomaaliya ka sheekaysanaya ayaa waxaa raasee looga sheekaysanaa laba xaaladood inay u kala gedisan tahay arrin siyaasada oo wax laga sheego oo la naqdiyo oo dalka iyo dadka caafimaad u ah waxay caafimaad ugu tahay hadday wax qaldan yihiin qaladkii wey sheegay dowladda qofku haddii siyaasiga hadda u hadlo ama dad kale u hadlo labadabay mid ka faa'iidayaan in qofkaasi wax saxa uu sheegay qalad jira uu sheego oo la iska saxo waxaa jira inuu sheego oo dadka loo sharxo laakiin intaan meeshaas la soo gaarinaa waxaa la rabaa in la soo gaarsiiyo waxyaabo lama taabtaan ah qaran kasta waa uu leeyahay inaan ilaalino arrimahaas waxyaabahaas lama taabtaanka oan rabno inay dadku ka midaysnaadaan ayaa horta siminaar kali ku saabsan yahay doodaani ku saabsan tahay oo bulshada qeybaheeda kala gedisan iyo gobollada aan isku yeero waxyaabo lama taabtaan ah oo sida loo sheegaya laysa jaanguyo maalan dhibka noogu weynan haysada waxaa waaye amni darro waxaa nagu hay uro argagixisa ah waxaa rabaa mowqif qaran oo midaysan inaan ka leenahay si aan u tabinayno si aan u sheegayno inaan u wada aragno hay-adaha dowladdu waxa ay sameeyaan inaan in la kaabo inay u baahan tahay iyaga waxay sameeyaan in laga hor yimaado inay tahay inaan ka midaysan lahaa la rabaa waxaa kaloo la rabaa dowlad wax waa laga sheegaa laakiin dowladnimada wax lagama sheego sanawaadka dambe waxaa laga yaaba soomaaliya inuu hoos kasii socday dowlad waa nidaamka markaas dhisan oo aada wax ka leedahay oo rabitaankaaga ku yimid oo rabitaankaaga ku joogi karo oo adigu berita aada noqon kartid dowladdaas oo dadka iyo wax maamulaya ah wax waa laga sheegi karaa waxaysan ka raalli yahayna waa la sheegi karaa laakiin dowladnimada wax lagama sheegi karo soomaaliya inay qaran ahaato wax lagama sheegi karo mugdi lama gelin karo inay mid ahaato mugdi lama gelin karo inay amni ahaato mugdi lama gelin karo laakiin waxyaabaha kale waa laga hadli karaa taas waxaa sii dhinacsan runtii mediaha soomaaliya bulshada qeybaheeda kaloo lamid yahay waxyaabaha ka qaldan oo kalaa ka qaldan laakiin arrinka iyagoo ay la gaarayeen waxaa waaye taahiirka baaxadda le oo ay leeyihiin taahiirkaas wareeggan weli ka horreeyaan uga hadlay waxaa la yidhahdaa nacaybka in la joojiyo oo nacaybka la faafinaya la joojiyo oo bulshada soomaalida gaar ahaan warbaahintu kaalinta kaga aadan ay ka dhigto mid positive ah oo negative aan ahayn adduunyada siyaasiyiinta wax laga sheega siyaasiyiinta siyaasadda ay maamuleen wax laga sheega laakiin soomaalidu waxay wax ka sheegaan qofka nafsadiisa wax ka sheegaan madaxdooda haddaad weydiisid madaxdayna waxbay qaldaan kaliya kuba sintaan kuwa hadda jooga iyo kuwa hore iyo kuwa kasii horreeyay iyo kuwa imaan doona laakiin waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin dad dalki lumiyey dad dadki khiyaanay dad dadki xoolihii ka qaatay dad oo tuugo ah waxaan rabaa maanta inaan la wadaago soomaalida dunida dacaalaheeda joogto idil qof soomaaliya siyaasiyo xaalada ka qaldamay waa uu jiraa laakiin qof soomaaliya oo dalkan khiyaanay oo saaxada idin hortaagan ama idin soo mara ma jiro markaan saas idin leeyahay afartan sano oo akhrisaan qabaa siyaasadda xaggeeda haddii la yidhaahdo 12 sano ee ugu dambaysayna waxaan siyaasada ahayn kama shaqaynay madaxdii dalkan soo martay haddii laga reebo madaxweyne maxamed siyaad barre intii ka horreysa iyagana allahu naxariis waa idhinteena mid aanan la kulmin oo aanan la saaxiibin oona wada sheekaysan ma jiro go-aan la qaatay oo qaldan oo dib in loo saxa u baahan waa jira hal iyo laba aan ahayn laakiin mid wax khiyaanay iyo mid wax la goynaayo ma jiro aamina iga rumaysa soomaaliya haddaatiin waxaa kala gedisan marka qofka madaxdaadaha magafo ma ahan meeshii lagu sirriqan lahaa oo dhibka badneed ayuu joogaa diintuna waa ay sheegaysaa dadku inay gafayaan kullu bni aadama khadaa'u khayru khadaa'ina tawaabuun aadana waa gafbadana gafbadanahana waxaa ugu wanaagsan midka ka soo noqdo dadka siyaasadda marna waxaa ku yar ogaanshaha ku yar marna waayo aragnimadaa kugu yar
marna awooddaa kuu yar intaasaana gof ka dhasha laakiin gof haddii uu dhasha macnaheedu maaha in khiyaano la waday madaxda idiin imaanaysa dad waaweyn oo waaye ilaahay u mudnaayeen ama dad meel dhexaad joogo rabaa inay mustaqbalka dalka ku yeeshaan uma baahnayn dalkii ay madaxda ka noqdeen inay khiyaanaan oo ay la gooyaan ayada marka hadda sii gudubtay ee isii gudbayso wixii ay ka shaqaynayeen moralkooda u gudbayso kii hore moralkiisa iyo kan joogo moralkiisa u gudbayso moralka bulshada ku halaynaysa waayo waxaa aaminaysaa kii hore waxbaa kii kasii horreeyan waxbaa kana wax u yahay kuwa soo socdaana dantooda u socdaan baabuurkii iyo remoorkii waa kala furaysaa bulshadiiyo dowladnimadii waa kala furaysaa dowladdii iyo dadkeediyaa kala furaysaa dadki baa damiir ka dilaysaa inaan daacadaha daacad loo ahaynaan ka gadaysaa waa xun waay laakiin waxbaa qaldama haddii ilaah wax baa nasiici kara saas waa hal qowl oo aan rabo dadka madaxda idin noqday dunida dadka madaxda ka noqda kama gadisne haddii ay wax ka qaldamaan qaladka markaas qof haddii la joogana sheega haddaad mas-uuliyiinta kale aada u sheegaysiina u sheega si loo saxo laakiin khiyaano iyo lagooyo iyo maaragtay hadda waxaan marahaynaa wax baa la gadaya wax baa la khiyaanaya wax nocaasaa la marahaya ma jiraan taas waa qodob waan isleeyahay dadka soomaalida waxay ku haboon yihiin in marxaladaas ay ogaadaan madaxdooda ay ogaadaan ay ogaadaan inaan cid iyaga khiyaanayso iyo cid wax kala samaynayso inaysan jirin oo qalbiga ay gashadaan taas macnaheedu ma ahan haddii wax qaldan yihiin inaan la saxayn wax qaldan waa la saxayaa waa la sheegaya midda kale oo aan rabo waxay tahay dowladnimada waxa u roon dadka qaar maa dhibsan anigu waxaan madaxdeeda ku ogahay inay rabaan dowladnimada waxa u roon waxa waaye wixii qaldan in la sheegi karo dowladnimada waxa u roon waxay tahay in meelaha wax ka qaldan yihiin farta lagu tilmaami karo waxaasaa qaldan la dhihi karo si aan haydaarto ahayn oon foolxumo ahayn oon dhibaato ahayn ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu khayr badan idin waafajiyo waxaan rajaynaynaa doodihiina iyo maaragtay isu soo dhaweyntiina iyo ajendaha aan sameyna markaad ka doodiin in waxaad iyo aad u wanaagsan ay kasoo bixi doonaan keliya waxaan u rabnaa in meeshaan aan isa soo dhaweysaan siyaasad ballaaran oo wacyigelin ah oo soo yaal ah oo bulshada soomaalida muddo inay ku socoto aan rabno ayaan soo jeedinay waxaan rabnaa wax ku darkiinaan rabnaa waxaan rabnaa aragtiina inaan ku horreysiin markaasaan waxaan rabnaa in aan annaguna aan usoo jeesano sidii aan ku maxaan idhahda aan ku fuli lahayn meelo badan aan geyn doonaa maamul goboleedyada waan u yeernay warbaahintooda waxaan ugu yeernay inay nala ogaadaan waxay nala ogaanayaan wax aan rabno dadka inaan u sheego waxay nala ogaanayaan inaan isku wax u sheego waxyaabaha waaweyn oo dalku inuu yeesho istraatiiji u noqoto la rabo waxyaabaha kale oo meelka degaankiisa xanuunkiisa ama xaaladihiisa ah si gaaray ugu hadli doonaan ay ugu hadli karaan laakiin waxaan rabnaa faham guud oo warbaahineed inaan ka yeelano oo ay maaragtay naqaashaadkiina ay kasoo dhex baxaan culimmada inay nala joogaan aad iyo aad ay u fiican tahay runtii sheekh calawijiis iyo sheekh bashiir iyo culimmada kale waxaan aaminsanahay inay wax badan oo macno leh idin kusoo kordhin doonaan joogitaankooda towjiihooda wax badan idin kusoo kordhin doono macrakada iyo halganka aan ku socono inuu siyaasi yahay ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacala inuu waafajiyo gunaaniskayga waxa uu yahay qadiyadaha idin horyaalla ka dooda ogaada dal kasta wax laba taabtaan ah ayuu leeyahay taariikhda maanta la joogo mid ka shaqaysa timid baa ka horreysa mid beritaana waa ay ka dambaynaysaa annagu maanta baan joognaa maanta inaan wax wanaajinno oon hadal fiican dadka u sheegno ayaa nala siman dacyarta mediaha ku jirta waxaan ka rabnaa inay ogaadaan waxyaabaha qadiyadaha bulshada isku wada waafaqsantaho la dhowro weli waxaad daawanaysaa raadraac oo toos idin kaga imaanaya s n t v muqdisho wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya mudane cabdullaahi qalocow ayaa xarigga ka jaray xarunta maamulka gobolka gedo oo dib u dhis lagu sameeyey kana mid ah mashaariicda dowladda federaalk soomaaliya ay gobolkaasi ka fulisay haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda cabdullaahi sheekh cali qalocow iyo guddoomiyaha gobolka gedo ayaa ka hadlay xarig jarka bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin
waxay ilaahay mahadiisa maantayto in aan goobta ugu noqonay mashruucan oo dhabahaantii muddo soo socday xilligii ka hadalka mashruuca waxa aan doonayna in loo sameeyo inaan goobjoog u ahayn dhagaxdhigiisa inaan goobjoog u ahayn maantana xarig jirkiisa aan goobjoog u nahay ilaahay baan ugu mahadinayaa awalan sidoo kale waxaan mahad u soo joodinayaa wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliyeed khaasatan wasiir ku-xigeenka rofesor cabdulaahi dadaalkii ay sameeyeen muddadii mashruucan uu socday sidoo kaleetana barnaamijka s s f horwadeenka uu ka ahaa cali xaaji dor cali xaaji asagana aad baan ugu mahadinayaa shaqadii wanaagsanayd hufnaanta ahayd inta badan mashaariicda meelo badan laga qabto waxaa weeye xoogaa gaabisa iyo waxbaa dhex gala laakiin mashruucani markuu bilaabmay oo fikirkiisa yimid ilaa dhammaadkiisii wuxuu ahaa mashruuc ku socday sidii loogu talagalay aadnaan ugu ammaanayno inuusan leeman ceeb ay kaga imaan karto uusan marin laakiin arrin iyo dariiq saxa oo la ogyahay uu maray aad baan ugu ammaanaynaa iyo dadaalkii badnaa oo ay sameeyeen sidoo kaleetana wadatashigii dadweynaha ay la samaysteen ka sakow annaga maamul ahaan mar walba waxaan ahayn wixii aan u baahannahay ama wax laga bedelaya ama lagu siyaadinayo dad mar walbaba taleefanadoodu ay noo furaayeen wax walba oon u baahanana sida aan rabnay noola shaqaynayay aad baan ugu mahadinayaa cali xaaji iyo tiimkiisii injineeradii iyo dhammaan shaqaalihii qaybta s f ta sidoo kaleeto anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka insha allah serviskan naloo qabtay wax firi ahoo iska yimid ma ahayn waxay dad doonarisa yaa jeebkooda contribution waxay ka soo bixiyeen in bulshadan soomaaliyeed ee muddada dhibaatada ku jirtay adeegoodii danta guud looga shaqeynay si dib loogu soo celiyo in loo helo meelal baysa oo dadku waxaa la yidhi waxyaabaha first impressionka marka horeeta indhaha waxay ku dhacaan soomaalidu waxay dhahaan wixii muuqooda ku deeqo muuqooda wuxuu ku deeqo yaa manfacadooda ku deeqdaa waxaa weeye meeshii dadka loogu shaqaynayay oo dowladnimada ay ka arkayeen hadday tahay meelo burbursan taa macnaheedu waxaa weeye dee dowladduna wax macno badan ay leedahay ma leh laakiin markii dhismayaal sidaan u qurux badan naloo sameeyey ciidankii oo kaleeta naloo dhisay oo amnigii ah maxkamadihii iyo boliiskii ee meelo fara badan iskuulladii iyo isbitaaladii meelihii publiga ah ee dowladdu ay gacanta ku haysay intooda oo marka ay qurxan yihiin waxaan soo baxaya sawir dowladnimo sawir dowladnimo annaguna insha allah anoo ku hadlaya magaca maamulka waxaan ballan qaadaynaa insha allah meeshaan sidii maanta ugula wareejiyo dhismaheeda loo dhammaystiray inaan ugu hayno sidaan iyo si ka fiican dayactirkeeda xafidaadeeda iyo sidii bulshada wixii loogu talagalay loogu shaqayn lahaa ilaahay idankiisa ilaahayna insha allah inuu nala garabgaraan weydiisanayaa arrintaa waa kaga mahadinaynaa dhammaan wasaaraddii qaybta s f iyo bangiga adduunka ee isaga naftigiisa mashruucan asalkiisii dhaqaalaha bixinayay doomiye waxaa reeli si gaaraan ugu faraxsanahay mashruucan wasaaraddu maaliyaddu ka fulisay halkan bilowgiisiina aan joogay maantana xilwarajintiisa aan taagana anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka soomaaliyeed madaxdeeda sare iyo wasaaradda maaliyadda gaar ahaan waxaa farxad weyn noo ah in aan mashruucii kugu wareejinno waxaan u malaynayaa dowladda federaalka ballantii ay qaaday waa fulisay maxaa yeelay waa dowlad shacbi mashruucanna wuxuu ka dhashay fikrad shacbiga degan gobolkan gedo ay soo jeediyeen ballanta dowladda dhexe way ka baxday maantana waxaa sharaf noo ah in shacbiga adigu wakiilka ahayd aan kusoo wareejinno mar labaad runtii aad waxaa idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad idinkuna waajibaadkii nooga baxdeen dhismahan keliya ma aha sida uu sheegay maareeyaha mashruuca cali xaaji magaalada quruxa kusoo zaa'iday caawa hadaay dhallinyarada ii sheekeynays maraan soo dhex maray habeen iyo maalin magaaladu waa noosha iftiinkaas meesha ka muuqdo oo u baxay waxay u baahan tahay in aad gacan adag ku haysaan
anugu xilkaygii waa dhamaysanay, maanta adiga ku taal, shacbigana waa arkayaa mashruucan aan wareejinay. Marka waxaanu ku talinaynaa waxa weeye in si loo helo mashaariic kale, kanu wuxuu idinku noqon doonaa tusaale. Wuu noqonaya sidaad u haysaan, u dhaqdaan, u magacaysan. Dowladduna sidaas ayay xil iskaga saaraysaa gobolkan. Waana kuu soo jeedinayaa hadda magaalada waa arkay iskuulaad qabyo ah inaad wasaaradda waxbarashada aad culays ka saartaa. Waa jeclaan lahaa maxaayeele meesha waxaa ku yaal boarding schools oo caan ay ku ahaa gobolkan iyo iskuulladii kale. Marka anoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda maaliyad, waxaan si rasmi ah kugu wareejinay dhismooyinkii iyo dabkii magaalada aan galay. Waana mahadsantihiin. daawanaysaan barnaamijka raadraac. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkana waan isla soo gaarnay. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ku aadan xuska sanad guurada 22-ka February oo ku beegan markii la aasaasay ciidanka asluubta 1907-kii. Waxa ayna maanta soo bandhigeen ama taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilometer 7 ay kusoo bandhigeen cutubi ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed gaadka ciyaar ay ugu talagaleen munaasabadda weyn ee toddobaadkan fudana uu soo hayaa dhici doonta. Waxaana dhalotuskaas ama gaadka ciyaarkaas ku sugnaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed sare guud Bashiir Maxamed Jaamac Kenan. Haddaba tali ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Cabdikariin Cali Afrax ayaa wariyeyna Axmed Cumar Muuye waxa uu wax ka weydiiyay diyaargarowga ciidanka ku jiraan iyo halka uu marayo dhismaha xabsiga weyn ee Muqdisho oo wajigiisa labaad imika uu bilaabay. Qobal qalabi waxaan la munaasibada la soo weynaa furitaankiisa lakiin already waa laga hawlgalay waa dhamaystiray. Waa asiga midka xabsi guud aan kula kala hirgeliyay uu midka hadda dhismihiisu socdo wajiga labaad waa la mid waa wajiga labaad oo wajiga saddexaad oo wajiga afraad. Hadda inta dhisan saddexdeeda ku dhiman isla eeggaana laga dhisayaa. Marka hadii Ilaahay ogolaado kii labaad waa socdaa dhismihiisu yaa socda midna waa la dhameeyay waad arkaysay. Waba laqa wax ka dhimanba ma jiraan. Waxa ka dhiman dadkii loogu talagalay lagu soo xaray ciidankiisa dhamaystiray, taliskiisa dhamaystiray, maamulkiisa dhamaystiray, qalabkiisa dhamaystiray. Yacni soo waxaan noo haray furitaanka yacni xabsiga iyadana in munaasabada lagu aadi doonaan u malaynayaa sida taliyaha hadalkiisa ka maqlay. Waxa ku jirta garakow ku aadan sanadguurada aasaaska ciidanka asluubta oo lagu wada labin oktoobar wari inaad doontaan qorshe aad doonaysaan ma jirta oo aad ku soo bandhigi doontaan waxqabadkiina dad halkasa aad iyo aad caadi mahay. Aad baan u shaqaynay shaqadan qabanana inihina ku arki doonta insha allahu tacaala wax badana soo bandhigi doonaa sanadkan. Sanadyadii hore waa ka bedelana waana arki doontaan insha allahu tacaala. Maxaa ka mid ah waxyaabaha soo bandhigay waxyaabo fara badan aad soo qabatay oo hal sano sanadkan sanadkii dhamaaday oo isteegay shaqooyin culus aad soo qabatay hadiyada kale oo qorsheen oo kale ku aadan sanadkan oo soo bandhigay. Waxaa ka mid ah awoodda ciidan dhinaad ku arkaysay maca ubixiyay yaryaraaya aqoonta asluubta barbaarinaysay ay waxbaraysay. Waxaa ka mid a de xabsiga cusubaad arkayseen inihiina kusoo aragtay. Waxaa ka mid a wax indhihiina u dhima oo aan saa kurtiina soo marin oo aan soo wadno inaan ka hor dhaco ilaad aragtaana ma rabo. Ummaddiina uga farxinaa rabaa markay indhaha ka saaraan. Waa maalin fiican ayaa ciidanka asluubta leeyahay laakiin ma laga hormarinaa ma laga daawan marinaa maalinkaasaa laga leeyahay waqti adag lagu jiraa.
كهر العراي وحقبت كد معاه كورة هذا هذا ده يقبل بارا سنة في لا يقول عن جيليا مركي لصو مريو وعيدك مرسينا يو دبل دقل مريو وحاني لها قولي هورو وسوجينا وحكستو عصوب ورصنا يو وحصو صار وحصو صار عصوب مجاديد با مقالب با موح عصوب وهضم محان كورا فرصم عصوب وهضا لك يا ريبا مض محان كورا هذا وردي وحان رجينا يدي لا يوكل هذا إن واحد ده شعب كوكو عصوب ومضو الضعوة الضعوة وما يعرف وهجاك داود دلنتا يقصو قبقباني برامش كرا دراعد كداوني سين تي في قرن كسو مالي دحرمتي سبحي مغالا مقدوش برامش كدين كي مالي وحصو صاري دين لسو عسيني يعني محمد جبا قدرنا وقفر سميني سيدو كل واحد نقد داوني سين براها بلوشدا فريدا عن كل النهاي تلفشن كا قرن كسو مالي انتا برامش كان حيكو كل مدون مانا بتقلي